قدوميها قدد قودة بيلها مقعود اللوصو قابية قافة أيها بيني ورر شيقي ين حلق قادس لقو سميي وحانو قدومي آدن عبد إسماعيل قودة هامبا وحبك مجران كوشيقي ورقاسي إسوغو فافاين كبحي يسفاها هي شروع دا قدد سويا لا إسلامر كاسنا تلمامي إن مسؤولية دا ورقاسي أي ليدا هي عدة كدن بيسي قريس دا ورقاسي أنا قاحق الشيقي ين عماركتي إن إليهين قدوميه كاشان بوربان هدان هاي رقمك عيا سوغورتي هوران اي هدان هاي قددي كاشان بور وانو اسلي رقا يغا هورتا دي قفك بنا ادمي غاهي تنبي وانا واقل كرا وانا العسل كرا لكن رقا يغا ورقد اكو قرانو تدبا ورقا اي شيغيان ما هور raadli warkani aan diyan u mir qabko ogaayo gudidana lagu soo daray isbuucii hore ayaa abaabulo far alaydaahdo xuseen qabiile in kullay diyan u ka waxan isla wan mir qaba ismar lahayn been caynka weeyo ficil caynka u fool xun buu sameynaya in isagoon baan laga doonaya cadeynteedii nidaamkeeda in wax la isugu yimiyo wax la isweydiiyo xasan jiraan gudidan la yiraahdo gaashaanboor axmed faaraxna marka laga hadlayo waa guddi qaanuun leh waa guddi xeerar leh waa guddi soo jireena waa guddi nidaamkeedu adag yahay waa guddi haddii qofka laga casilayo shuruudda lagu casiliyo nidaam waa guddi qof lagu casilo maaragtay simple majority qof lagu casilo two third midba intaba way leeyihiin marka qaabkan oo wadagu u fikiray ee qallaasaha u sameeyay 7 nin warqad ugu qoray oo markay u yartahay aanay 3 joog 2 joogin 2 2 kamid aanay goob joog joog baahayn magaalada ba joogin guddida tiradeedana waa guddi dhowr iyo 10 weeye guddi 3 iyo 10 inta kulligeed waa joogtay inta kale isaga uu baa wuxuu warqad la ururay daba marka maraashan nin buu xalay dabeetana laba nin oo maqan oo kalena magacyo ka qortay gudada dhowr iyo tobanka markaasaas u sameeyay ayaa waxa weeye inaan beeninayo warkaayada ninkaasi qoray gudidana haddii la ka dhigo reerkuna isaga ka qaban doona shirar jaraa'id iyo wararka been wixii ku baahan baarisna iyada geli doonta insha Allah reerka geli doona محمد متاج بلاح محمد موتو صهن تي في برعو.